naasibadano u jeedkeedu ahay dafurka iskoolka ay wax ku baran doonaan dadka naafada gaar ahaan dadka aan waxba ka maqal dhigaha ayaa maanta ka dhacday magaalada Laascnood waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xigeenka gobolka Sool gudoomiyaha waxbarashada aqoonyahanno iyo bulshada qaybeed kale gidisan waxaana marxaladii kala duunay furitaanka iskoolka uu soo maray ka warbixiyay mas'uuliyiinta iyagu ku hawlanaa sidoo iskoolkan ugu hirgeli lahaa magaalada Laascnood fikirka furitaanka oo ay lahayd aqoonyahan jawaari abdalla oo ka mid ah qulbajoogta deegaanka ayaa ku dheeratay asbaabihii ku kulifay in iskoolkan uu laga furo magaalada Laascnood samafal ahaan adduunyada international ku wuxuu siin karo yaanu raadinayna laakiin waxa ka soo horreeya oo nolol soo joogsanaynin haddaynaan inagu dad ahaanteeda soomaali ahaanteena aynaan u soo jeesanin waxa danaheen iyo dadkeenu yihiin oo aynaan daryeelin oo aynaan gacan siinin oo aynaan muujinin sidaa awgeed weeye waxaan maanta u imi sidaa awgeed weeye waxaan gurigayga ugu tabarucay inaan uga furo iskuul sidaa weeyaan waxaan u imi in aan madaxda ogeysiiyo caruurtan sida kuwa ilaahay laxaadkoodii u dhammaystiray loogu furo iskuulladay in iyagana loo furo yacni sayniskaasi waa saynis caalami ah hortiina ku yaalla ee hortiina ku sharaxan hareerihiina ka muuqda xisaabtii carabigii laatiinkii iyo hadalkii oo kookooban qof ilmo aabe hooyo qoyskii barnaamijkiisii oo dhan oo sidaa saynka calaamadii halkaa ugu yaallaan yacni barnaamijkaasi wuxuu u baahan waa barnaamij caalami ah oo caalamka dadka disablska dhagahala oo dhan ay isku wada afgaranayaan aanu isna u tababarno manhajkiina u keenno ardaydii way liisgaraysan yihiin wayna diyaarsan yihiin waxa qalabkoodii waxaan kale iyagana u mahad celinaynaa oo runtii aad iyo aad nooga taageeray qolada la yidhaahdo sahan development haddaan aan ka joogo maamulkii gobolka iyo kii degmada haddaan ka joogo waxaanu ballan qaadaynaa in aanu keenno iyadoo aan muddo lahayn dhulkii loo dhisi lahaa laakiin waxaa la leeyahay qolada ganacsatada qolada internetada haysata qolada korontada haysata waxa wax lagu barayaa waa intaa maaha ka qayb gelinaa oo waxaan u samaynaynaa sanboodhanada kale aana lahayn inaanu u samayno dawo gaara iyo xarun gaara oo iskuulka dhexdiisa waa qodobka koowaad aanu kaga qayb qaadanayno waa ku hadlaya ganacsatada aada baan usoo dhoweynaynaa waanuna taageeraynaa waa ahamiyad aada u weyn waa arrin aada u qiimo badan aada baan usoo dhoweynaynaa waanu idinkala shaqaynaynaa waa iskiin berber taagaynaa sida uu u gurmanno oo aynu wax taro innaga danteenu ku jirtaa horta waxaan leenahay horta ilaahay subxaanahu watacaala adiga iyo naftaada iyo ubadkaagaba ilaahay kuu kamilo bacdamaba aad ka diirtay ummadda dhagahala ee maxay ahayto ubadkaa yaryar ee qalbigoodii maqan yahay qofku hadduu dhagalaya qalbigiisu waa maqan yahay wax lagu gartaa waa dhagaha wax lagu maqlaa waa dhagaha cagaha hadduu qofku curyaan yahay gaaribaaba lagu kaxeeyaa lagu socodsiiyaa laakiin waxa weeye waxa maqalku waa dhagaha weeyaan ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa halkii aad ka fakartay in ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba kuu fududeeyo sida aynu ognahay bini aadamku meesha uu wax ku fahmaa waa maskaxda iyo caqliga wuxuu leeyahay markaa xubno u sahla in warku uu gaaro maskaxda gaaro ama caqliga gaaro buu leeyahay waana markii koowaad ee abid magaalada Laascnood ama gobolada Sool Sanaag iyo Cayn laga hirgeliyo iskool ay ku baran doonaan dadka dhagoolayaasha ah Mohamed Ahmed Jamac TV-ga caalamiga ee Kalsan Laascnood